waxaan jeclahay dhowr kelmadood inaan maanta halkan intiina halkan joogta saxaafaddan uga sheego. waxaana xubin ka mid a saad la socotaan guddiga joogtada golaha wakiilada somalilan. hadalkayguna wuxuu ku saabsay anoo ku hadlaya magacii guddiga joogtada golaha wakiilada. waxaad la socotaan golihii inuu fasax ku jiro ilaa iyo 15-ka bisha soo socota sidii laydiin qaybiyey ama aada hore u fidhiseen oo aada warbaahin haddaad tihiin aad dee wasaaradda iclaamka dhan aad geliseen. marka waxaa jira oo hadalkan uu daaran yahay beryahan waxaa soo noqnoqday xubno ka mid a golaha wakiilada oo shir jaraa'id ku qabtay masraxan hadda aynu taagannahay ama komboonka dhexdiisa. goluhuna waxa weeye golihii sharcidejinta xeerar buu kala leeyahay. taa waxaan uga jeednaa maanta haddaana guddiga fulinta guddiga joogtada sorry ee golaha wakiilada ogeysiis uu guddoomiyaha golaha wakiiladu cabdisaaq khaliif uu hore u bixiyey oo ah xeer ahaan goluhu markuu fasax yahay hawsha golaha waxaa sii raangaraynaya ama wadaya guddiga joogtada keliya. taa macnaheeda waxaa weeye dee xubinta golaha wakiiladaahi way iiman kartaa golaha way soo geli kartaa way fadhiisan kartaa way ka qaxweyn kartaa laakiin wixii activitiesa waxaa shaqo kuleh guddiga joogtada. haddii ay timaado ama ay dhacdo inuu hollodo xubin ka mid a golaha wakiilada inuu shir jaraa'id qabto ama uu fikir ku soo bandhigo wuxuu doonaba fikirkaas ha noqdo inta galuhu fasax yahay xaq buu leeyahay oo dee waa xildhibaan xasaanad iyo hadalkiisa intaba xaq u leh inuu soo bandhigo. laakiin mar hadduu fasax yahay waa in meelaha kale ka baxsan xayndaabka golaha wakiilada uu shirka jaraa'id ku qabta wuxuu doona shirka jaraa'id ama waxa uu ka hadlaya waxay doonta ha noqoto. ogeysiis baan maanta soo saaray, horena waa loo sheegay from now on laga bilaabo maanta in golahu intuu fasax yahay ikhtisaasaadka in shir jaraa'id lagu qabto ama guddi ay ku shiraan inay golaha aanay sharci ahayn. arrintaana guddiga joogtada ku shaqo leh iyagaa shiri kara, iyagaa howlihii baarlamaanka ku metelo wadi kara inta fasaxa lagu maqan yahay. xubin ka mid a shir jaraa'id way ku qaban kartaa halkan guddiga joogtada ka mid a guddoomiyaha iyo xubnihiisa kale hab collective hab individual intaba way u qaban karaan. guddigaa joogtada waxaan ahayn sharcina maaha, xeerkana kuma qora. marka waxaanu warbaahintiina intiina halkan joogta u sheegaynaa warkaa inaan dee micnaha aanu gudbinno oo cidday khusayso aanu gaadhsiinno. idinku laftigiinna waxaa loo baahan yahay inaadan cid walba makarafoonka loo horoordinay haddii aanu guddiga joogtan ahayn, maadaama saxaafaddii golaha tihiin idinka laftigiina in aanshaxdhinaa ka ilaalisaan oo aad maskaxda ku haysaan aad xusuusataan xubnaha guddiga joogtan aad kor ka qaybtaan. waxaanu guddiga joogtada ma soo saaray guddoomiyihii amar ma laga haystaa, xubnihii hodhe amar ma laga haystaa. marka dee wada ogsoontihiin dhowrkii shir ee dhacay waxba sheegi maayo cidda samaysay iyo no need looma baana inaan mashangareeyo. hadalku intaasuu daaran yahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. waxaa loo baahan yahy weliba inaad ka shaqaysaan ila golihii waxaad moodaa mararka qaarku inay camalaanid hayso guddiga joogta inaad ka waraystaan oo guddoomiyaha ka waraystaan waxyaalahan inoo soo kordhee waxqabadka wafdiga madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo howlahan faraha badan ee wanaagsan ee positifka ah ee meel walba caalamka dee saxaafaddu ay qorayso kuwaasaa looma yeenan ku mashquulo maalmahan ee looma baahna uun yaa waxyaalahan yare iska mayneerka innaga gudaheenaa taasna way iga fariin. waa su-aal wanaagsan. xeer baa dhigayaa golaha markuu fasax ku jiro cidda kale ee halkan shaqo ka wadag inay guddiga joogta tahay oo aan cid kale ahayn ummaddana de xaydaab iyo xeerar iyo waxa jira de wax kale hago oo dabar u aadee oo de meesha de golihii fawdo maaha fasax baaba la yidhi waxa weye kulistu wasi buu ka soo jeeday degaanadiisii inuu tago, inuu booqasho ku tago, inuu dhibaatooyinka duruufaha ka jira soo diraaseeyo, inuu haddii wax maskaxdiisa ku dhacaan oo gurigiisa iyo xafiisada iyo hodheelada uu ku qabto halkan fasax bay bilaado waxaas waafajisaa xubin golaha uu ka mid oo la yidhi fasax baata kowdii 20-gii bishii February oo haddana halkan imanaya wareega ma fasax bay ku jiraa mise shaqa ku jiraa adigu isweydii anigu laakiin fasax kuma jira shaqaan ku jiraatii taadista micnaha dhib faraqu waa intaas.